madaxweynka soomaaliya cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saliici waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu wareejinayay saamilida cusub ee shirkadda korontada ee caasimada hargeysa iyadoo xukuumadda soomaaliland saamigaasna ay ku leedahay 120 halka shirkadda mch maxamed siciid geedi uu ku leeyahay 180 shirkadda daabshiir 530 iyo idriis cali xaamuud shirkadda oo isna ku leeyahay 110 wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta soomaaliland cabdirasaaq khaliif axmed iyo wasiirka wasaaraddaasi cali cabdisaaq ayaa waxay sheegeen inay muujinayso sidii xukuumadda soomaaliland dadaal ugu jirto in warshadda korontada iyadoo gacanta ay ku haysay loo horumarin lahaa waxaanu yidhaahdeen run ahaantii labada warshadood iyo marxaladaha ay soo mareen ma rabo inaan dib ugu noqdo laakiin waxaad ogtihiin si guud ee waxyaabaha bablika ah inta badan ay bablu gacanta ku hayaan daryeelkooda iyo inta dadaalkoodaba aad bay inta badan u liitaan caalamka laftiisuna inta badan xilligan haddeerta wuxuu usii socdaa la ogay tijaabada ay keentay in privatisationku uu yahay waxa keliya ee lagu horumarin karo dal lagu horumarin karo inay yihiin bishii ibril iyadoo fadhiisatay ayaa subax salaad hore wasiirku ii yeedhay meeshoo fadhiisatay oo ciidan lagu wareejiyey oo fadhidoo la yidhi cidma joogin oo lagu kala dareeray ayuu la wareeg meesha wasiirku waxaan wasiirka halkan uga mahadnaqayaa meeshuu ibra intuu oon waxba oolin oo meeshii oo fadhiisatay oo shaqaalina kii shaqo tegi lahaa inuu shaqo taga doonay kastamarkiina inay meel kale u yacaan doonay waxaa nasiib wanaaga meeshay caynka ahayd maanta iyadoo kastamarkiina soo noqday shaqaalihiina wada shaqaynayaan in maanta shirkadii oo 24 saacadoodba shaqaynaysa in maanta aanu xafladeedii daah furayno hantidhulaha guud ee xukuumadda soomaaliland iyo wasiirka dhalinyarada ciyaara soomaaliland ayaguna munaasabadaasi ka hadlay waxaa nagu soo bartay fikrada fiican ah in wax la wada yeesho dalku ganacsatada iyo dowladduba wax wada yeelan karaan taasoo faa'iidooyin badan inoo keeni doonto fudhinaca shaqaale fudhinaca horumar oo xagga dalka ah guud ahaan taabta dowladda oo ay faa'iido badan tahay iyadoo cashuuraadkeeda inay si fiican marka xisaabta tooso iyo dowladduna cashuuraadkeeda si fiican u hesho aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa munaasabadan aad u qiimaha badan ee ay ku qabsadeen xafladda lagula kala wareegayo ama lagu xusayo shirkadaha iyo xukuumadda saami qaybsiga ku galay layrkii dowladda aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxayna ka mid tahay horumarka aynu gaadhnay ayay ka mid tahay qaar ka mid a saamilada cusub ee shirkadda korontada ee hargeysa ayaguna waxay soo dhaweeyeen oo ay balan qaadeen inay bulshada caasimada hargeysa ay siin doonaan layrkii ugu fiicnaa haddii ay qaali noqoto dhibaato badanba iyo ummadda soo wataasa waxa imika ayna haysta dhib ballaaran oo dhirtii in la gumaado oo energy aanan u isticmaalo diyaacadaanay infrastructure iyo dhinaca xaluusan tahay inkastoo mashiinadu aad iyo aad u liitaa sida wasiirkuba sheegay oo haddaynan usoo duuman run ahaantii ay warshadaas baabihi lahayd haddana infrastructurekeeda kale aad iyo aad iyo aad u run ahaantii u fiican yahay shaqaalaha ka shaqayn jirayna aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi waxa uu sheegay in warshadda korontada ee caasimada hargeysa oo ka mid ah meelaha ugu qiimo badan saamilada cusub ay kor u qaadi doonaan sumcadeeda dhinaca korontada iyo dhinaca kharashka waxaanu yidhi waamahay farsamada kulmiya weydunay barnaamijkiisii ku jirtay haddana uu ku hogaamiya waxa weeye in uu suuqa ganacsigu xorahdo qofka bini aadmiga intii ilaahay ugu talagalay waa inuu dadaalaa isagu uu noqdaa creative sida wax u soo saarayo hadduu wax qorayo oo uu gabayaan yahay hadduu wax ikhtiraacayo oo fikrad isu keenayo hadduu maal dhaqaayo waa inuu qofka xorriyadda taamka ahla wixii aanay diinta ogolayn diinta aan ka baxsanayn markuu qofku xor noqdo waa laga yaa dadka kale inoo jeedo markaa iminka soomaalida waxay u baahan tahay inay horumar dhaqaale samayso madaxweynka soomaaliland cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saliici oo gabagabadii ka hadlay munaasabadaasi maanta lagu wareejinayay saamilada cusub ee shirkadda korontada ee caasimada hargeysa waxa uu sheegay in caasimada hargeysa oo in ka badan 1 milyan ay ku nool yihiin koronto jaban oo fiican la siin doono isaga uu sheegay in xukuumadda soomaaliland culays weyn ay saari doonto dhinaca baahiyaha arrimaha bulshada isagoo tallaabada xukuumaddu ay qaaday ka hadlaya waxa uu yidhi isu keenaya awooddii
دقاله رئيسك يا مامك يا أودي دورته سال شيء أو نور ب يعني مثل سكون جاي ثوث رئيس ما هين بحيلا لي هاي ما في كلام خلدان يا مك وحرد السيو أم واحد سكون عشان مشي لصق من دقيه وعليه هاي عقبه كيسة يحسب كيسة يخبر ما تكسلين